golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada, maamulka gobolka iyo degmada, cuqaasha, dhallinyarada, ardayda, dhammaan inta halka isugu soo baxday, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta markii ugu horreysay ballantii halka aan markii isugu kahay dhammaysay ku kala tagna waxay ahayd ilaahay waxaan ka rajaynayaa anoo madaxweynaha inaan idiin soo noqdo. Ilaahay waa ugu mahadcelinayaa. Waxa aan u rabnayna waxay ahayd oo aan ugu ballannay inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka wada shaqayno xasiloonida, inaan ka wada shaqayno horumarka. Waxaan rajaynayaa reer Qardhood iyo reer Puntland oo dhan inay u diyaar garoobaan in ay dalkooda ay dhistaan, isku tashadaan, horumarkiisa ka shaqeeyaan. Cadow badan baa meelo kala duwan uga soo duulaya, nabadgelyadiisa ay ka midoobaan. Magaalada Qardho iyo gobolka Karkaar waxaa looga jeedaa in ay hormuud ka noqdaan isbeddel siyaasadeed oo ballaaran oo xukuumaddan ay horena u ballanqaaday haddana ay dariiqii ku taagan tahay siday u xaqiijin lahayd. Waxaan rajaynayaa nabadgoon maxamed aadan hadalluu sheegsheegay barar badanna waxbaa la sheegay. Hadda wixii ka dambeeya warka dowladda uun dhegaysta. Ololihii doorashada waa dhammaaday, saa u ogaado horta. Marka hooska tuurka tirada badan aan macnaha lahayn, waqtigiiu naga qaadin, inaan hore u soconnaan u baahannahay, inaan ummaddeena dhisannaan u baahannahay. Waxaa kaloo u diyaar garoodaan doorasho xor ah oo xalaala oo qof walba uu ka qayb galayo. Qardhana waxay ka mid tahay meelaha ugu horreeya ee la rabay laga qabto doorashada dowladaha hoose marka hore, marka xigana doorasho baahsan. Ballanta dowladdan ay qaaday waxaa u weyn nabadgelyada markay ka shaqayso waxaa ku xiga dalka inay nidaamkiisa siyaasiga ah beddesho oo dhinaca doorashooyinka ay xoogga saarto. Waxay kaloo aada ugu dadaali doontaa inay waxqabad muuqda oo ku wajahan bulshada inay la soo gaarto. Waxaan ku faraxsanahay wasiirada hadda ila socda iyo wasiirada kaleetaba muddadii yarayd ee la jiray, howlaha baaxadda leh ay qabteen iyo dadaalka weyn ay rabaan inay wax uga beddelaan nidaamka maamulka. Waxaan rajaynayaa hadallada iyo wadatashiga iyo xog wareysigu waa noo dhiman yahay. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa ardada reer Qardhood oo runtii maanta isku soo bax ballaaran muujisay. Waan uga mahadcelinayaa waa intii soo qaban qaabisay soo dhaweyntan baaxadda leh oo aan ka mudnayn, waase uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaan waqti badan isu heli doonno. Dowladdu waxa ay rabtaa garbihii ay ku duuri lahayd inay garab ka mida magaalada Qardhood noqoto. Waxaana rajaynayaa inay diyaar u ahaan jirtay. Waa dad dowladnimada yaqaan, waa dad dowladuhu ay garabkooda ku kacaan. Waxaan rajaynayaa in diyaar garowgaas maanta aada muujiseen inta dhibanna la arki doono. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa nabad iyo xasilooni iyo madar khayr qaba. Jiilaal adag baa lagu jiraa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland inuu raxmad waasica siiyo, inuu dhibka ka dulqaado, inuu cadowga ka dulqaado, in cuqdada iyo xasadka dhexdooda ku jira Ilaahay uu ka saaro, in dad meel u wada jeeda ay noqdaan, inay horumarkooda ka shaqeeyaan, in ay gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan dad walaala ah, dadka taagta yar dareema, isu gargaara. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markaan gacmaha u horsanno oo xumaanta iska dayno, Ilaahay raxmadiisa waa helaynaa, inaynan ku caasiyin nicmad Ilaahayga uu na siiyey ee nabadgelyada inaan ugu xamti noqonno. Inta dhibanna Ilaahay inaan weydiisanno kulaylka faraha badan ee dadka reer Puntland iyo Soomaaliya ayaa Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu ka dulqaado. Waan idiin mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waana wada joogaynaa insha allah, waana wada kulmi doonaa. Aada baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.